magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga ee Galmudug waxaa saakay ka taagan xaalad deganaansho oo caga badan aan ku taagneyn iyadoo wali rasaas jeelseela laga maqlayo xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidanka dowladda Soomaaliya ee xoogaga Ahlu Sunna oo 3 maalmood ee la soo dhaafay ku dagaalamaya jihada waqooyi ee magaalada Gurceel. Dagaalka oo xalay بعد العشاء كسو قبل قبل في مجال هذا جرعيل هيا الله شيء جاي إن نعيا ذا أولياء الصور فريان ميري هي صدق دي مال مود يلا صورا في كده قال لهم يين حيوجا أهل السنة يا أنت هذا بدن كسو جن أجر كجامع عدها عزبي تالك استرلين يسيدو كلا بدر تو أو لما أنت هذا أحيان مال مي لا صورا في جوابي هي صدق حيوجنا عيدا كدولة الصومالي ورر كوجو قادين هساتي لا يهدم وقتا إن وحر هرمرها عن كسم من عيدا كدولة الصومالي dadka deegaanka waxay sheegayaan rasaasta goosgooska ay saaka laga maqlayo ay magaalada Gurceel mar kale ku qasbi karto in maalin afraad ay qaadato dagaal toos ah oo dhexmara ciidanka dawladda iyo xoogga Ahlu Sunna. Dawladda Soomaaliya ayaa shalay ciidan fara badan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyadoo uga sii gudbeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii la soo dhaafay dawladda ayaa ciidamo iyo fara badan ku daabulaysay deegaanada Galmudug kuwaas oo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Gurceel. dhinac kale gurmad aan badnayn ayaa xoogga Ahlu Sunna waxay ka helayeen dhinacyo kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug sida Xiraale iyo sidoo kale deegaanka Bohol oo markii hore uu ka bilowday dagaalkii u dhexeeyay ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga Ahlu Sunna wal jamaaca. waxaa sii kordhaya qasaaraha soo gaaraya labada dhinac iyadoo ay yar tahay adeega bulsho ee ka jira magaalada Gurceel. waxaa xirmay isbitaalkii ugu dambeeyay ee ku yaalla magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale jira in dadkii ka barakacay magaalada ay wajahayaan xaalado duruufo ah oo ah kuwii ugu adkaa maadaama saadka magaalada ka soo galaya uu go'ay. haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta ciidankii dowladda Soomaaliya oo xooggooda isugu geeyay magaalada Gurceel ilaa iyo hadda ay ugu adkaan laayihiin maalintii afraadna la filan karo dagaal kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadaan xaafadaha waqooyi magaalada Gurceel. Korneel Cabdullaahi Cali Macu oo sargaal sare ka soo noqday hay'adda nabadsugidda ayaa sharaxaya dagaalka Gurceel iyo waxa hadda lagu fasiri karo. dagaalka sidiisaba waxa waaye strategic tactical war markii la leeyahay, macnaheeda waxa waaye ciidan ciidan ku duulay, laakiin labada ciidan ay si xora ay maartay dhaqdhaqaaq ay ugu samayn karaan, ay kolba meeshay doonaan ay u dhaqaaqi karaan, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo horumar inay sameeyaan, inay dib u gurasho ay sameeyaan. labadii ciidanba 3 maalmood ugu dambeysay dib u gurasho iyo weerar ayay ahaayeen. marka waxa waa dagaalka noocaas ah waxaa la yiraahdaa waxa waa tactical war, warkaas oo barbardhac waa bareejo. marka sunna wal jamaaca ciidamada gorgor iyo muxaa iyo danab iyo maxaan ku yiraahdaa haramcad waxaa doonta ugu yar iyo sunna wal jamaaca maanta way barbardhaceen. warar soo baxaya ayaa sheegaya in hub fara badan oo ay leedahay ciidanka AMISOM shalay laga qaaday magaalada Muqdisho. tiro ciidamo ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la isugu geeyay magaalada Gurceel. waxaa sidoo kale dagaalka ka qaybgalaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood calaamad su'aal la saaray sababta dagaalka Gurceel uga qaybgalayaan iyagoo aan wax shaqo ah ku lahayn howlgal military, sidoo kalena ayaga ay ka dagaalamayaan ahayn ayaga ay maamulayeen. xooggaasi oo idil waxaa weli muuqanaya in xoogga Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin saldhigyadii markii hore ay ka dagaalamayeen. maxaa ugu wacan in dowladda Soomaaliya ay jab xoog leh kala kulanto dagaalka ururka Ahlu Sunna iyada oo xoog intaasi leeg la isugu geeyay, sidoo kalena rajada weyn laga qaba ay ahayd in maalin keliya lagu soo gabagabayn karo xoogga Ahlu Sunna. waa kan ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda Cabdisalaam Guuleed. ciidamada dowladda iyo iskuwankan waxay abaabul weyn ay ku jireen, waxaan leeslahay dee nimankan way dardari doonaan maadaama awoodda ciidan iyo awoodda hubay haystaan la fiirsho, laakiin maadaama khibrad xuma jirto, aysan jirin goob dagaal, nimankan ciidamada hogaamina ma ahan rag khibrad dagaal leh, waa taliyaal yaryar oo dhallinyaro ah oo loo diri jiray meel dagaal. dagaal magaalada kuma dagaalama jirin. waxaa muuqata marka isbarbaryaac tira badan sababtaasaa dhimashada dhallinyarada iyo saraakiisha badankeed. Ahlu Sunna waxaad umalaysataa boosaska ay ka dagaalamayeen ilaa maanta inay joogaan oo aysan ka nuuxsanin. haddeen marka magaalada lagu dagaalamo, waad arkaysa baaqay soo saareen oo xisbiyada siyaasadda waa ka soo saareen murashaxiinta, haddeen magaalada lagu kala adkaanin waxaa imaan dadku soomaal noqon doonaan, xaaladduna sidaan ay ku adkaanaysaa. haddii xabadda qaab loo joojiyo aan la helinni dagaalku sidaan ku sii socon. marka waxaad umalaysaa balance inuu aad u adag yahay, noloshu inay ciriiri tahay, dhimashadu inay sii kordhayso, meel lagu fakadanaysan jirin.
magaalada gurceel ee gobolka galgaduud oo ah meelihii ugu xoognaa ee ururka ahlu sunna 27-aad ee la soo dhaafay ay ku sugnaayeen ayaa u muuqata mid jahwareer gashay iyadoo magaalada burbur xoog leh uu ka muuqdo sidoo kale waxa noloshooda ay xaalad halis ah hadda ku sugan tahay dadkii ka barakacay magaalada dadka farakutiriska ah ayaa iyaguna la sheegay in ay lumiyeen ama ay waayeen adeegii magaalada ka jiray ciidanka dowladda soomaaliya ayaa sida saraakiil hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in xaalad kasto ay ku qaadato iyo xilli kasta in ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan magaalada gurceel oo dib gacanta loogu soo celiyo maamulka galmudug ma jirto waawaan labada dhinaca oo lagu kala dhexgelayo xiisadda colaadeed ee sii kordhinaysa dhimashada iyo dhaawaca tii oo ay u sii dheertahay in burburka magaalada uu sii baahayo waxaana sidoo kale xaalad adag sii wajahaya dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaalada kuwaas oo hadda nolol xumo ay ku haysto duleedka magaalada gurceel ee gobolka galgaduud magaalada gurceel ee xarunta ganacsiga ee galmudug waxaa saakee ka taagan xaalad deganaansha oo caga badan aan ku taagnayn iyadoo weli rasaas selseela laga maqlayo xaafadaha waqooyi ee magaalada gurceel ee gobolka galgaduud rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidanka dowladda soomaaliya ee xoogaga ahlu sunna oo 3 maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamaya jihada waqooyi ee magaalada gurceel dagaalka oo xalay bacd alcisho kasoo gabagaboobay magaalada gurceel ayaa la sheegay in dhinacyada weli ay isu hor fadhiyaan meelihii 3 maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen xoogga ahlu sunna ayaa intooda badan ku sugan agagaarka jaamacadaha cisbitaalka sterlin iyo sidoo kale beder two oo dhammaantooda ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay goobihii sida xoogan ay ciidanka dowladda soomaaliya weerarka ugu qaadeen hase haatee ilaayo hadda muuqata in wax horumar ah aanay ka sameyn ciidanka dowladda soomaaliya dadka deegaanka waxa ay sheegayaan rasaasta goosgooska ee saake laga maqlayo ay magaalada gurceel mar kale ku qasbi karto in maalin afraad ay qaadato dagaal toos ah u dhex mara ciidanka dowladda iyo xoogga ahlu sunna dowladda soomaaliya ayaa shalay ciidan fara badan ka dejisay magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug iyadoo uga sii gudbeen magaalada gurceel ee gobolka galgaduud maalmihii lasoo dhaafay dowladda ayaa ciidamo iyo hub fara badan ku daabulaysay deegaanada galmudug kuwaasoo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada gurceel dhinaca kale gurmad aan badnayn ayaa xoogga ahlu sunna waxay ka helayeen dhinacyo kale oo ka tirsan deegaanada galmudug sida xiraale iyo sidoo kale deegaanka bohol oo markii hore uu ka bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidanka galmudug iyo kuwa xoogga ahlu sunna waaljamaaca waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya labada dhinac iyadoo ay yar tahay adeega bulsho ee ka jira magaalada gurceel waxaa xirmay cisbitaalkii ugu dambeeyey ee ku yaalla magaalada gurceel waxaana sidoo kale jira in dadkii ka barakacay magaalada ay wajahayaan xaalado duruufo ah oo ah kuwii ugu adkaa maadaama saadka magaalada ka soo gelaya uu go'ay haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta ciidankii dowladda soomaaliya oo xooggooda isugu geeyey magaalada gurceel ilaa iyo hadda ay ugu adkaan laayihiin maalintii afraadna la filan karo dagaal kale oo ciidanka dowladda soomaaliya ay ku qaadaan xaafadaha waqooyi magaalada gurceel korneel cabdulaahi cali macow oo sargaal sare ka soo noqday hay-adda nabadsugidda ayaa sharaxaya dagaalka gurceel iyo waxa hadda lagu fasiri karo dagaalka sidiisaba waxa waaye strategic tactical war markii la leeyahay macnaheeda waxa waaye ciidan ciidan ku duulay laakiin labada ciidan ay si xora ay maaragtay dhaqdhaqaaq ay ugu samayn karaan ay kolba meeshay doonaan ay u dhaqaaqi karaan bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo horumar inay sameeyaan iyo inay dib u gurasho ay sameeyaan labadii ciidanba 3 maalmood ugu dambeysay dib u gurasho iyo weerar ayay ahaayeen marka waxa waaye dagaalka noocaase waxaa la yidhaahdaa waxa waaye tactical war oo barbardhac waa barejo marka sunna wal jamaaca ciidamada gorgor iyo muxuu aha iyo danab iyo maxaan ku yihaahdaa haramcad waxaa doonta ugu yar iyo sunna wal jamaaca maanta way barbardhaceen warar soo baxaya ayaa sheegaya in hub fara badan oo ay leedahay ciidanka amisom shalay laga qaaday magaalada muqdisho tiro ciidamo ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gaarka ee haramcad ayaa la isugu geeyey magaalada gurceel waxaa sidoo kale dagaalka ka qaybgalaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya kuwaas oo qaarkood calaama su-aal la saaray sababta dagaalka gurceel ay uga qaybgalayaan iyagoo aan wax shaqo ah ku lahayn howlgal militari sidoo kalena aagga ay ka dagaalamay aan ahayn aagga ay maamulayeen xooggaasi oo idil waxaa weli muuqanaya in xoogga ahlu sunna ay weli ku sugan yihiin saldhigyadii markii hore ay ka dagaalamayeen maxaa ugu wacan in dowladda soomaaliya ay jab xoog leh kala kulanto dagaalka ururka ahlu sunna iyada oo xoog intaasi leeg la isugu geeyey sidoo kalena rajada weyn laga qaba ay ahayd in maalin keliya lagu soo gabagabayn karo xoogga ahlu sunna
وكان كوحين كي هري هيا دانا بسوغيدا عبد السلام جولد ciidamada dawladda iyo isku wankan waxay abaabul weyn ay ku jireen waxaan lees lahay de nimankan way dardari doona maadaama awoodda ciidan iyo awoodda hubay haystaan la fiirsho laakiin maadaama khibrad xuma jirto aysan jirin goob dagaal nimankan ciidamada hogaamina ma ahan rag khibrad dagaal leh waa taliyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo loo diri jiray meel dagaal dagaal magaalada kuma dagaalami jiray waxaa muuqata marka isbarbaryaac tira badan sababtaasaa dhimashada dhalinyarada iyo saraakiisha badankeed ahlu sunna waxaad umalaysataa boosaska ay ka dagaalamayeen ilaa maanta inay joogaan oo aysan ka nuuxsanin haddeen marka magaalada lagu dagaalamo wada arkiisa baaqay soo saareen oo xisbiyada siyaasadda waa ku soo saareen murashaxiinta haddeen magaalada lagu kala adkaanin waxaa imaan dadku soomaali noqon doonaan xaaladdu sidaan ay ku adkaanaysaa haddii xabadda qaab loo joojiyo aan la helin dagaalku sidaanu kusii socona marka waxaad u malaysaa balansigu inuu aad u adag yahay noloshu inay ciriiri tahay dhimashadu inay sii kordhayso meel lagu fakadan aysan jirin magaalada gurceel ee gobolka galgaduud oo ah meelihii ugu xoogganaa ee ururka ahlu sunna 27-aad ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ayaa u muuqata mid jahwareer gashay iyadoo uu magaalada burbur xoog leh uu ka muuqdo sidoo kale waxaa noloshooda ay xaalad halisa hadda ku sugan tahay dadkii ka barakacay magaalada dadka farakutiriska ah ayaa iyaguna la sheegay in ay lumiyeen ama ay waayeen adeegii magaalada ka jiray ciidanka dowladda soomaaliya ayaa sida saraakiil hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in xaalad kasto ay ku qaadato iyo xilli kasta in ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan magaalada gurceel oo dib gacanta loogu soo celiyo maamulka galmudug ma jirto waawaan labada dhinaca oo lagu kala dhexgelayo xiisadda colaadeed ee sii kordhinaysa dhimashada iyo dhaawaca tii oo ay usii dheertahay in burburka magaalada uu sii baahayo waxaana sidoo kale xaalad adag sii wajahaya dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaalada kuwaas oo hadda nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada gurceel ee gobolka galgaduud